qaarkimida dhallinyarada aqoon-yahanka gobolka Sanaag oo maanta ka qayb galay salaada ciidul fidriga ayaa cabasho badan ka muujiyey ciidamada booliiska oo horkacaya taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag gaarshaan la sareeyey Salmaan Ducaalo Baxle. Waxaana dhallinyaradu ay sheegeen inaanay wax ammaan darro ahayn ka wadin garoonka, isla markaana ay ciidamada booliisku ay xoog u adeegsadeen inay ka soo saaraan garoonkaasi. Waxaana iyagu arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ah sida tan: maanta arrin uguba ayaa nagu dhacay oo ah garoonkiina laga soo saara anagoo sawiradii gelayna, waa arrin de gobolkana ku cusub, annagana nagu cusub, sawir layska soo saarana shacabkuna ay la yaabeen, ummaduna ay la yaabtay. Waana arrin aan u qaadan weyn, ilaahay haddana sawir aanu galin ma jirto. Sababta ku kaliftay in ciidanka booliisku soo saaraan anagu garan mayno. Taliya qaybta waxaan ku jiraan inaan jawaab. Walaa waanu kala kulannay caqabado iyo waxaan wanaagsanayn ciidanka booliiska gobolka Sanaag, taasoo dadka laga raafiyay ama laga soo saaray ama laga soo baxsanayay garoonka, taasoo sifo wanaagsan ahayn. Waxaan leenahay waa maalin farxadeed, maaha maanta kale in dhalinyarada la soo saaro. Waxaan leenahay ciidanku waa inay sida wax ka bedelo. Sidoo kale sanadkan waxaanu ku cusubaa gobolka ka dhacay in ciidankii qaranku, weliba ciidankii booliisku, inay garoonka noo diiday inaan xabad sawiro ku galno, xoogna lagaga soo saaray. Macawisteedii aad aragtaan siday tahay, aan ku gunteen kari dhex waayey inaan garoonka, oo ay khasab iyo turaanturoon noogaga soo saareen. Taliyaha booliiskuna hoggaaminayay oo lahaa ka baxa garoonka amni darha jirtay. Waxaan leeyahay garoonka waxaanu kala kulannay, wax un baanu kala kulannay. Maanta dadkii reer Cerigaabo, ciidamada booliiska oo dhammaystiran oo hoggaanka u haya taliyaha ciidanku, waxay ka soo saareen dadkii siday u dhammaystiran yihiin garoonka, iyadoo la baacsanayay. Qaar macawsihii baa ka dhacay, qaar kale way dusha iska sii marayeen. Waxaan ka xulnahay magaalo amniga oo xaaladeedu degan tahay in dadkeedii sidaa loola dhaqmo, in booliisku uu qas abuuro oo isagu mushkiladda uu qayb ka noqdo oo xaal abuur sameeyana waa sharci darro, waa waxaan meel kaga olo sharciga, waa waxaan meel kaga soo aroro dowladnimada, waa waxaan ciidamada booliisku astaan u lahayn. Dhaqankan ugubka waxaan leenahay ciidamadu ha ka digtoonaadeen. Maanta waxa nagu dhacay, waxaanan ka filayn inay ka dhacaan garoonka. Maanta si xooga waxaana lagu ka soo saaray inaanu sawir ku galno garoonka oo nolo adeegsaday ciidankii uu hoggaaminayo taliyaha. Waxaan leenahay taliye, taasu nagama ka qabato. Shacabkii iyo booliisku waa saaxiibo. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan intaa kugu kalifay si degdega bulshada Cerigaabo waxay kaaga sugeysaa ama dhallinyaradu kaaga sugeysaa inaad uga soo jawaabto. Dhinaca kale, telefishinka caalamiga Home Cable TV ayaa wax ka weydiiyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag ay isku dhaca dhex maray dhallinyarada iyo ciidamada booliiska. Waxaana taliyuhu arrintaasi uu ka bixiyey raalligelin: garoonka waa bogcadda keliya ee aynu leenahay, waa garoonkeenna kubadda cagta. Ummaddoo dhammi inay isugu timaado gobolka ku nool oo aan meel kale lagu ciidin baanu cilaaminay. Bulshada gobolka ku nool ee ku ciidaysayna salaadii ciidda ee ciidul fadriga waa ay naga aqbashay inay garoonka kubadda cagta timaado. Markii aan arkay daayarta magaalada aadka u qurux badan leh ee rag iyo dumar ba halkaa isugu soo baxay, ee markii salaada la tukaday, waxaan jeclaystay in cid waliba iyadoo amni haysata ay gurigeedii xaafadaheedii ku noqoto. Markaa dhallinyarada wax ka gansadatay saaxiibayaal, ama waad jecellahay, ammaankiinaan ka shaqaynayay wax kale ma jiraan. Waxaan doonayaa xubin kasta oo dhallinyaro iyo waayeelba halkaa timid oo u timid cibaado, inay markay cibaadaysato in ay si nabadgelyo ah goobteedii ugu noqoto. Haddii aad tahdaan taliyuhu, si degdega buu garoonka nooga soo saaray. Waxaan uga jeeday in amnigaan uga jeeday wax kale ma jiraan. Iyadana waan idinka raalli gelinayaa ciddii wax ka gaysatay. Aniga iyo ciidankayguba ahayn wanaag baan idinku shaqaynaynaa, waa idin dadaalaynaa. Wixii khalada ay xaggee ka soo noqdana apologize baan ka bixinayaa. Ali Adan Daahir, telefishinka caalamiga Home Cable TV, magaalada Cerigaabo.